waxaa saaka xilka la kala wareegay xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdikariin Dubad Boos iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud Gaas. Waxaana xilka u kala wareejiyay maayirka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha xigeenka gobolka Sool. Waxaana xafladaas xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa si weyn loogu amaanay shaqadii uu ka qabtay muddadii uu joogay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhammaanta meesha waxaan u nimid xaflad, waa xaflad aad u qiimo badan. Xogayihii hore uu ku shaqo jeenay degmada Cabdiqadir Maxamuud Gaas, xogayaha cusub ee Cabdikariin Dubad Boosna waynu soo dhaweynayna. Muhiimadda qoraynu joognaa waxa weeye in aynu ka shaqayno mid walba kala dardaarano horumarka degmada Laascaanood. Madashan quruxda badan ee maanta xilna la wareejinayo, xilna muxuu ahaa lagu wareejinayo labada xoghaye ee dowladda hoose, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xoghayihii hore waxaan leeyahay xoghaye, aad baad u mahadsan tahay hawshii aad soo qabatay dhammaan, waad ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meel khayr qabta inuu ku geeyo. Intaa ka bacdi waxaan u ducaynaynaa xoghayaha cusub. Xoghayaha cusub waxaan leenahay xoghaye, xilka aad hayso waa culays, culayskana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fudaydiyo. Waxaan kugula dardaarmayaa dardaarankayga oo ah maayarka u dhegan Nuglow, waxaana ka tallaabo dheerayn, waxaana ka tallaabo gaabin. Intaasuu ku dhan yahay dardaarkayga. Amarkiisana ku shaqee. Waxaan leeyahay maalintii xildhibaanada cusub la doortay, horta waanu saluugnayo, waxaan ku saluugnay, waxaan aragnay wiilasha dhallinyarada ahee soddonka iyo wixii ka hooseeya ee xildhibaanada ku soo baxay. Laakiin maanta waxaa noo iftiimay in dadka soddonka iyo wixii da'da la mid ah in xilalka loo dhiibo, hadday wasiir tahay iyo hadday xildhibaano tahay. Dadkii hore soo shaqeeyeyna u daayaan sababtoo ay tahay maskaxdoodu waa fareesh. Maanta maayarkan jooga Cabdikariin, waxaan u soo kacay Cabdiraxiin inaan taageero halka ay keenay maayarka waxqabadkiisa inaan bayaamiyo oo la shaqeeyo. Waxaynu isugu nimid inaynu xogayaha cusubna soo dhaweyno, xogayihii horena sagootino. Xogayihii hore waxaan leeyahay xogaya waxaad gobolka Sool u qabatay iyo degmada Laascaanood taariikhda qoraysa waa la arkaa wax qarsoon maa. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay waxaan ku rajeynayaa adiguna sidii xogayihii hore inaad taariikh kaga tagtid haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan la hadlayaa bulshooyinka reer Laascaanood, halka dad fara badan baa ka hadlay maayar kuxigeenka wax nabadgelyada taabtay aan arkayaa. Waxaan umaleeyaa dadku hadday nabadgelyada ka hadlaan shaqo kaleba noqonaysaa malaa. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood wararta marka koowaad Ilaahay baa wax dilah, Ilaahay baa wax dilah, qofku tankiisa saacaddiisa ma dhaafo. War waxaad ku dadaashaan oo aad ku baraarugtaan inaad nabadgelyada ilaashataan oo ciidanka buliiska jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool inaad nabadgelyada kala shaqaysaan. Xogayihii hore waxaan kula dardaarmayaa sunaha dowladnimadaada sheegay waxaa ka mid ah xilku inuu meegtan yahay oo qor isku dhiib yahay oo ilaa heer madaxweyne qofba qof u dhiibayo midba mid kale usii dhiibayo. Marka waxaan leenahay adiguna insha allah calafkaaga waad heli doontaa, bulshadana waad u soo shaqaysay. Xogayaha cusubna waxaan kula dardaarmayaa haddaad laba qodob la timaadid shaqadaada waad ka baxaysaa. Daacadnimo shaqadaada inaad daacad u ahaatid, inaad mas-uuliyadda ku saaran aad daacad ka ahaatid, inaad shaqadaada raalli gelisid, inaad ka fogaatid qabyaaladda iyo inaad eexda ka fogaatid. Haddaad qodobada la timaadid waxaan u malaynayaa shaqadaada si wanaagsan bay u socon doontaa. Degmada Laascaanoodna sidii kii hore loo soo dhaweeyey ayun baa lagu soo dhaweynayaa. Golaha deegaanka ula shaqeyn doonana kelmad waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa ama u mahadcelinayaa wasiirkayga wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaayn Axmed oo runtii gartay muddada dheer ee taaleeg ka sokow Ilaahay in aan joogo xilka joogo waanu adeego bulshadeyda iyo dadkayga
وأنا أديغو مجالا ديا كل شيء كبر باري وكبر تاي كل غماي أنت أقصد لك هذاي هذا آه بس أنا رغم هذا إلا يا راتين أو كفر حسنا هاي وأنا سؤال وين يا حقيا أصوب ما تعرف أنا كل كلا وريج إنه عبد الكريم دوبت بوس ورنتي saaxiib ma aanu ahayn xagga abtirsigana awow igu beegan waxaan leeyahay soo dhawow waan u ducaynayaa ilaahay ku asturo xilka oo maanta la wareegayo wayii cusub ee hore degmada laascaanood Cabdiqaadir Maxamuud gaas anagu waxaan wada shaqaynaynaa muddo ku siman 8 bilood iyo 17 sideedda bilood iyo 17 hal maalin ismaanna khilaafin hal maalin ismaanna qaban hal maalin shaqo iskaga maanaan hor imaan waayo nin baa waxa la yiri walaalayaal gar kastaad gasho waad heshaaye maxaa kugu wacan wuxuu intaana geedka weyn tagin baan geed yar kartay ku sii akhristaa ninku hadduu shaqada uu leeyahay uu garanayo cidna isma qabtaan xogayaha dawladda hoose iyo golaha deegaanka shaqada way kala leeyihiin golaha deegaanka wuxuu leeyahay inuu la yimaado siyaasad iyo qorshe xogayuhu wuxuu leeyahay inuu fuliyo wixii golaha deegaanka la yimi inuu fuliyo xogayuhu leeyahay xogayaha cusubna waxaan leeyahay sida uu sheegay magaciisa yaalguyu maxaa hawl kugu taala waxa weeyaa laguyu maxaa hawl kugu taala laascaanood oo baratay isla xisaabta laascaanood oo baratay in loo adeego baa ka sugeysa maalin wixii khaldamo waa lagaa rabaa anigoo og inaad tahay nin macallin ah anigoo og inaad tahay nin bulshada magaca ku leh anigoo og inaad tahay nin aqoonyahana anigoo og inaad tahay nin firfircoon oo active ah waxaan rajaynaynaa booskii uu ka baxay ee uu badhayay maanta Cabdiqaadir Maxamuud inaad hore uga socoto mooyo inaad ka dhimi doonin bulshada waan ognahay meesha aan maanta taaganahay meel wanaagsan baan taaganahay golo deegaan oo dhalinyaraha oo aqoonyahana ayaa inoo jooga barasaab iyo taliye qaybada dhalinyaraha baa inoo jooga dhammaantiin haddii aan iskaashano goolkiina waxaan ka dhigi karnaa gobollada ugu horumar wanaagsan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inta waxaan ku soo gabagabeynayaa insha allah hadalkayga runtii waxaa farxad ii ah in Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud Faarax Gaas maanta si sharaf iyo milgo iyo maamuus ay ku dheehan tahay weliba aan inaanan awood u ahay xilka si meeqaamkan la igu wareejiyo sidoo kale wuxuu noqon doonaa la taliyahayga maadaama uu xafiiska iga soo horreeyey insha allah waxaan idin ballan qaadi doonaa anigoo kaashanaya golaha deegaanka iyo maayarka iyo barasaabka ee taliyaha qaybta insha allah gobolkeena inuu noqon doono gobol isbeddel wanaagsan uu ka muuqan doono.